xogayaa warfaafinta xisbiga mucaaradka uu Yuusuf Kaysa Cabdillaahi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad sifa sharci darro loogu xilay magaalada Berbera. Dadkaas oo iskaashatada gaadiidleyda magaalada Berbera ah, waxaanu Yuusuf Kaysa sheegay in wasiirku xigeenka wasaaradda gaadiidka uu soo saaray warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo wasiirku ku sheegay in aanay doorashada ka soo qayb gali karin guddidaasi gudoomiyihii hore ee guddigaas iskaashatada gaadiidleyda iyo xogayaahii hore ee guddidaasi. Ururka gaadiidleyda gaadiidka waaweyni urur bay samaysteen labadii sano mar bay istoortaan. Markii imika muddo-xileedkoodii la gaadhay, wasiirku xigeenka wasaaradda gaadiidku wuxuu soo saaray warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka, kaasoo uu saddex qof guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii uu leeyahay doorashada kama soo qaybgeli karaan, sifa aynu ku qancanana bulshada umu sheegin. Dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland baa sheegay oo dammaanad qaaday qofku inuu xaq u leeyahay inuu waxna doorto lana doorto, inamada uu ka saaray sabab uu uga saaray inuu umu sheegin. Warqaddaa waan akhriyey, waa warqad ka hor imanaysa shuruucda iyo dastuurka dalka way ka hor imanaysaa. Waxaan leeyahay waar dadka sifaha xaaraanta u xidhan degdeg xorriyadooda loo soo daayo. Waxa weeye waa sharci darro weeye. Nimanka doorashadooda loo madax bannaanaysiiyo, xariggana si degdeg ah loogu daayo, gabadh lagu horgeeyo. Hadday dembi leeyihiin, in 4 saacadood lagu horgeeyo. Waxaan u aragnaa inay caburun tahay, waxaan u aragnaa inay carjuuq dhagtahay, waxaan u aragnaa in handidaad iyo hanjabaad la doonayo, in xukuumaddu waxay caadifada iyadu ay doonayso in lagu meel marinayo. Dhinaca kalena, Yuusuf Kaysa Cabdillaahi waxa uu sheegay in Soomaaliland ay tahay waddanka ugu shidaalka qaalisan adduunka, taasina ay keenayso dadka kootada gaarka loogu xidhay shidaalka. Adduunyada oo dhan, Soomaaliland waxay noqotay dalka ugu shidaalka qaalisan leh. Wax la aqbali kara ma. Aan ka soo dhowaado Geeska Afrika, waddamada inagu xeeran ee qaarkoodna bad leeyihiin, qaarna aanay bad lahayn, dhammaantood innaga ka shidaal qaalisan. Arrintaana waxaan u arkaa inay tahay kootada la sameeyey, cid gaara loogu xidho kootada. Dastuurkeenna iyo xeerarkeenna dalku waxay diideen cid koota wax loogu xidho, waayo wuxuu ka hortegayaa inuu qofkaasi waxna qaali garayn karo, waxna jabin karo. Suuqeennu waa xor, suuqaa gooya sixiro suuqa. Marka 10 qof oo kala ganacsiga yimaadaan, dee ka u jaban bulshadu ka u jaban bay qaadanaysaa. Waxaan leeyahay waxa keenay ciddaa gaarka kootada loogu xidhay baa keenay in shidaalkeennu cirka maro, oo si aan naxdin ahayn oo aan damiirka fayoobi ku jirin uu ninku intuu subaxii xafiiskiisa u soo shaqo tagoon ilaa saaka intaasaan kordhiyey. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda ganacsiga inay degdeg arrintaa wax uga qabato. Shidaalku waxa weeye quudatu daruuriga dalka, waa halka darawalise weeye. Baskaa kacaya, khudaartaa kacaysa, raashinkaa kacaya, waayo dee miciishadeennu waxay ku xirantahay waa halka laga handariyaa. Waxa weeye waa shidaalka weeye. Adduunyadu 0.01 baa halka litir gaar. Kaalmaha qaar baa ka raaday siduu si shidaalka hore isaga shubaan ilaa ka hore naga shuba oo dadka bilaash ugu shuba. Wayaasir Xan Cabdillaahi Yasrushka Televishin Kasaab, Hargeysa. War saaxib, maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaad ku riyooday? Waxaad ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Tayo waa Telesom.